wararka ka imaanaya deegaanka Jidbaale oo ka mid ah deegaanada ku yaalla gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay iskorimaad hubaysan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Iskorimaadka ayaa ka dambeeyay kadib markii koox maleeshiya beeleed hubaysan uu soo kala dhex galay muran ku saabsan dhinaca dhulka. Inta la xaqiijinayo, saddex ruux ayaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyoodeen iskorimaadka, sida dadka deegaanka ay warbaahinta gudaha u sheegeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxda dishay saddexda qof ay sheegeen in beesheedu aysan degi karin deegaanka Jidbaale oo iminka muranka uu ka taagan yahay. Waa xiisadii labaad ee toddobaad gudaheeda oo ka dhacday deegaankaasi, waxaana xiisadan tan ka horreysay ay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Are Cadeeye oo ka tirsan gobolka Sool. Murannada ku salaysan dhinaca dhulka ayaa inta badan isku beddela dagaallo ku salaysan argoosi iyo aanooyin qabiila, waxaana dhowaan ay ahayd markii odayaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda kuwa dega gobolka Sool ay deegaanka Saxdheer oo ka tirsan gobolka Sool u fariisteen. Deminta xiisad colaadeed oo soo kala dhexgashay laba beelood oo ka mid a beelaha oodwadaaga ee deegaankaasi ku dhaqan. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku celisay inaan la aqbalin mudokororsi ay samaystaan hay-adaha dowladda iyo dibudhac ku yimaada doorashada dalka. Dhanka kale, madaxweyne waare ayaa guddiga farsamada ee loo xil saaray arrimaha doorashooyinka ugu baaqay in ay dadajiyaan talabixinta arrimaha doorashada xilli wakhtigu uu gabaabsi yahay. Yoni Zuraan oo warka soo saaray ayaa faahfaahinta dhammaystiraya. maxamed cabdi waare, madaxweynaha maamul goboleedka hirshabeelle, ayaa maanta magaalada muqdisho kula kulmay guddiga farsamada ee loo xil saaray kasoo tala bixinta hannaanka doorashooyinka dalka lagu waday inay ka dhacaan dhammaadka sanadkan iyo bilowga kan soo socda ee 2021. guddigan oo lagu aasaasay magaalada dhuuse mareeb dhammaadkii bishii juulaay ayaa toddobaadyadii dhowaa muqdisho ka bilaabay shaqadiisa, waxaana ka maqan xubnihii ku mateli lahaa guddigan maamulada puntland iyo jubbaland. kulankan oo ah mid saacada qaatay ayaa intuu socday looga hadlay howlaha culus ee guddiga hor yaalla, sida doorka ugu weyn ay ku leeyihiin qabsoomidda shirka dhuuse mareeb 3 oo la filayo inuu qabsoomo 15-ka bishan, iyo siday u soo saari lahaayeen talooyin wax ku oola. kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne waare, wuxuuna guddigu ugu baaqay in xubnaha ka maqan guddigan sida kuwii ku mateli lahaa maamulada puntland iyo jubbaland aysan ku maqneyn arrimo farsamo, balse ay ku maqan yihiin arrimo la xiriira siyaasad, loona baahan yahay in iyagoo maqan arrintan talo laga siiyo. Run ahaantii maanta waxaan idiinku imid inaan guddigan xudagaalnimana aan aan kala qaadano, inkastoo tiimka hirshabeelle ka socda aad ay ii brief gareeyeen howlaha idii qabsoomay meesha wax idii marayaan. runtiina waqtiga yar oo aad isu timideen howsha aad qabateen, runtii waa ka muuqataa inay idinka go-an tahay inaad aad fikrada wax ku oola inaad keentaan. haddana inaan mataqaanaa dhammaantiin aan idin wada maqlo, aadan aan ugu faraxsanahay taasaan idinku imid. waxaa kaloon idinku imid inaan idin muujiyo taageero howl runtii weyn oo wadanka oo dhan ee la fiirsanayo laga warsugayo ayaa ladii igmaday. guddigan waa guddi farsamo, guddi siyaasadeed maaha. adigu wixii garashadiina iyo aqoontiina iyo niyad wanaagiina ay idila noqoto inaad inaad ka baaraan degtaan. waxaaba suurtagal ah arrimaha tiimamkaasi ay ku maqan yihiin maaha arrimo farsamo, maaha waa arrimo siyaasadeed. hadday xalismaan, waxaaba laga yaabaa shaqadii oo dhammaystiranba inay idila aqbalaanba, lanno haddii niyad wanaag iyo xud ogaalnimo arrintii lagu galo, labadaas muhiima, niyad wanaag iyo xud ogaalnimo, waxa laga yaabaa taladu meeshay dhigi lahaayeen inaadba dhigtaan oo ay dhahaan mataqaanaa waa noo fududayseen inay dhahaan ayaa suurtagala. midda kale waxaan idinku dhiirigelinayaa, xataa iyagoo maqan bal back channels iyo siday doontaba ha ahaatee concerniska jira iyo fikradahooda inaad aruurisaan. dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay arrimaha doorashooyinka dalka iyadoo qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee dalka Soomaaliya looga soo horjeestay muddo kordhin. dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay si weyn u sugeysa natiijada shirka dhuuse mareeb 3, baahida loo qabo wada tashiisu tanaasul dhab ah oo furo u noqda in xal laga gaaro arrimaha doorashada. waa in doorashada waqtigeedu ku dhacdaa iyadoo aan jiri doonin wax muddo kororsi ah. qoraalka Maraykanka ayaa sidoo kale lagu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada ka jira dalka, inay dhuuse mareeb iskugu tagaan isla markaana heshiis ka gaaraan nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. sabtiga soo socda oo taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha 8-aad Agoosta ayaa dhuuse mareeb sida qorshe u yahay waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka, kaasoo looga hadlayo arrimo la xiriira doorashooyinka dalka. sihayaasha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulan Muqdisho ku yeeshay ayaa ansixiyay heshiiska aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika oo ay goluhu u soo gudbisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha.
kulankan ayaa waxaa shir gudoominayay si hayaa xilka ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guleed Qadara heshiiska golaha oo ay meel mariyeen oo ay wada gaareen 15 wadan oo qaarada Afrika ayaa qeexaya in dhammaan wadamada saxiixay heshiiskan ay meesha ka saaraan caqabadaha ganacsiga si badeecadaha wadamadaas ay xuduudaha isaga gudbaan si xor ah kulanka wasiirada ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay amniga dalka weerarkii xabsiga dhexe iyo xaaladda COVID-19 si hayaa xilka wasiiru dawladda xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdulqaadir Xaamud Cabdullaahi Xaamud ayaa kulankan kadib warbaahinta la hadlay waxa maanta taariikhda 13 August 2020 noo qabsoomay shirkeena caadiga ah qamisdaha ee golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan loogu dooday arrimo muhiim ah ay ka mid ahaayeen xaaladda amni ee wadanka maanta u maraayo qasatan dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Soomaaliya laba habeen ka hor arintaas aad ayaa loo falanqeeyay waxaan la isku raacay in warbixinta ay keenay doonaan guddigii loo saaray oo daadinayo wasiirka cadaaladda in laga warsigo laakiin ay tahay dhacdo in ay tahay wax laga barto aan raawiyana inaysan ku soo noqon wadan waxaa kaloo si aad looga hadlay arrimaha COVID-19 oo maadaama dunidii maanta isfar furayso diyaaradaha la fasaxay Soomaaliyana ay ka mid tahay dunida in foojignaan dheeraad ah ay dowladda iyo hay'adaha u gaarka ay ka baxshaan maadaama isu socodku u badanayo rogaal celin uu ku soo sameeyay meelo ka mid ah dunida inaanan marna aanan gaad keenin ama aanan hoos u dhigin maxaa la dhihi jiray ka warqabada COVID-19 kadib wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa waxay soo bandhigtay ajenda ah inay Soomaaliya ka qayb gasho suuqa xorta ah ee Afrika ee kontinent Afrika arrikaas wuxuu aad u dhaliyay dood fara badan oo golaha wasiirada ah oo lagu qiimeynayay waxa ugu jiro dan ah Soomaaliya inay maanta ka qayb gasho suuqa xorta ah ee Afrika oo anagana aan badeecadanada geysan karno wadamada Afrika ayagana ay noo keeni karaan waxay golaha wasiirada ku ansixiyeen si aqlabiyad ah codkaasna wuxuu u dambeeyay warkii ahaa golaha wasiirada Soomaaliya oo meel mariyay heshiiska aaga ganacsiga xorta ah golaha wasiirada Soomaaliland ayaa go'aamiyay in doorashooyinka baarlamaanka iyo golaha deegaanka ay go'aan ka gaarto maxkamadda sare sida warkan magaalada Hargeysa uga soo diray Ilyaas Cabdicali fadhigii 26-aad ee golaha wasiirada Soomaaliland ay maanta ku wada yeesheen qaab muuqaal ah oo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu shir gudoominaya ayaa lagu sheegay in maxkamadda sare ee dastuuriga loo gudbinayo muranka doorashooyinka u dhaxeeya saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland xisbiyada siyaasadda Soomaaliland ayaa isku hayay waqtiga doorashada iyo sidoo kale muddada lagu darayo iyadoo xisbiga muhaafidka kulmiye uu ku doodayo in 6 bilood doorashada waqtigeeda ka dib la qabto halka xisbiyada kalena ay ku doodayaan in 8 bilood la qabto sidoo kale waxa xisbiyadu ay isku mari lahayeen doorashada iska saaran ee wakiilada iyo sidoo kale deegaanka iyo waxa uu ka qabo xeerka u yaala doorashooyinka wakiilada iyo sidoo kale deegaanka madaxweynaha Soomaaliland ayaa sheegay in maxkamadda dastuuriga ee Soomaaliland laga filayo in ay soo wajahdo qaabka ugu habeena doorashooyinkan lagu qaban karo Soomaaliland maadaama xisbiyada Soomaaliland muddo badan muran kaga jireen arrimaha doorashooyinka oo tan iyo 2015-kii golaha wakiilada uu dib u dhacay halka golaha deegaankana uu 2 jeer dib u dhacay golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa dadka intooda banay ku canaantaan doorashooyin muddo dhaaf ah iyadoo 2015-kii la soo doortay wakiilada halka golayaasha deegaankana la soo doortay 2012-kii waxaana ay noqonaysaa in golayaasha wakiiladu ay fadhiyaan muddo 15 sano halka golayaasha deegaankuna ay fadhiyaan muddo 8 sano ku dhow maxkamadda dastuuriga ee Soomaaliland ayaa sheegi doontay in doorashooyinka la wada qaban karo iyo waqtiga rasmiga ah la qaban karo maadaama komishanka doorashooyinka Soomaaliland uu soo jeediyay in muddo 6 bilood uu ku qaban karo doorashooyinka Ilyaas Cabdi Cali Radio Kulmiye Hargeysa maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la horkeenay xubno ku eedeysan in dil iyo gubis ay isugu dareen marxuum lagu magacaabi jiray Aydruus Alaawi Siyaad Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 72-aad ayaa maanta bilowday dhageysiga dacwad loo heesto 3 ruux oo ku eedeysan in dil iyo gubis ay u geysteen marxuum lagu magacaabi jiray Aydruus Alaawi Siyaad oo ahaa darawal mooto bajaaj falkan ayaa ka dhacay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan taariikhdu markay ahayd 3-dii bishan Agoosto xilli habeen ah
حبنا دعوة الله استوى يلوك لما جعبا حسين أحمد محمود ليبان علي آذن يا عبد العزيز حسين فارح حير إلى يكحين كمحكمة عيد ماذا قال بكسيدة قاشان لمحمد عبد القادر محمد أي محكمة كشيء إن حبنا أن أي جستين فلك لقوا آذان يسوس درتنا لمرسي عدالة ده ما ليبان وكل شقي لما بارس وحن أصلها أصلنا إن حفصي دبن علنا أمره سئو نما كان يحالب وكل حجر الله صار أصلنا وح أصلها حفصي ما دام وفلي وحه سليمان وضيم بدر وبدح كرا لكن موسى آدم أروح أصلنا أكلمي دلائي دلائيش أي أكلمي منذ نقدمي قصر يا المحكمة شرف الله أصلنا وقدم بروحه يحي إلا إذا سناش إمران إلا إذا سناش إمران عقاب إمرسيان بمان إمتق أنا مرحوم كد أنت ليبا مرحوم كد أنت عدروس أنا عصنا يو قد بدا أن كسو إلي كليا إن لو عقاب هل قد بدا وكب حسن قد بدا إن لو عقاب مرحبا محايا العدال دري قطاهم قدومية محكمة عيدة ماذا قالب كسيدة قيب تيدة تضبي لباتناد محمد أمين عبد الله آذن ayaa sheegay in maxkamada marka la dib isku soo noqon doono si loo sii amba qaado dhageysiga daacwadan dhamaantin waxaa si wada jir ah la idin kugu eedeynaya in aad afduubteen taariikhdu markay ahayd 3/8/2020 abaarasho saa ilaa 6 saac habeenimo ay daruus calaabi saciid iyo mootobajajtiisa idinka u kaxaystay barxadda busta oo ku taal xaafada buulaya xub degmadan baladweyne halkaasna aad ku disheen marka aad disheen ka dibna meedkiisa aad gubteen daacwada la xiriirta dilkii marxuum ay daruus calaabi saciid 28 jir ahaa ina qabuul axmed usmaan ku dhashay buluburde degana baladweyne ee ay ku eedaysan yihiin eedaysanayaasha kale ah xuseen axmed maxamuud abdulcasiis xuseen faarax liban cali aadan maanta halkan hayno joogo fadhi labaad ayaa jiri doona fadhiga labaad goorti goobta lagu qaadi doono garsoorka ayaa soo eelaami doona magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa xilliyada qaar ka dhaca dilal qorsheysan oo loo geysto dadka shacabka iyo xubnaha ka tirsan maamulkaasi iyadoona dadka deegaanka ay si weyn uga argagaxeen dilkan ciidruus loogu geystay magaaladaasi oo gubis loogu daray maxkamada ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii dambe kordhisay xukunada ay ku rideeyso xubnaha loo heesto in ay ka dambeeyaan dilalka loo geysto dadka shacabka ah iyadoo maanta ay ku beegnaad maalintii qaramada midoobay ay u asteysay in qofka bini'aadanka uu sadaqaysan karo xubnaha lagu badbaadin karo qofka bini'aadanka sida beerka wadnaha iyo xubin walba oo jirka bini'aadanka ka mid ah ayaa maanta magaalada Muqdisho qaar ka mid ah gobollada dalka waxaa lagu qabtay munaasabad maalintan lagu maamuusayo Dr. Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Haaji Aadan oo ah aasaasaha Amin Ambulance ayaa ka warbixiyay in la xuso maalintan maanta waa maalinta loo aasteeyay xubnaha jirka bini'aadamka oo aynu ognahay in maalin kasta ay kumanaan kun oo qof ay u dhintaan yacni xubin ama beerka ama kaliyaha ama wadnaha ama sambabada sidaas si lamidana aan kuwa caafimaad qaba aan la aaf marka waxaynu rabnay maanta maadaama ay tahay maalinta loo aasteeyay wacyigelinteeda dadka in la baro in xubnaha la isu yacni sadaqayn karo oo qof uu qof siin karo asagoo dhintay iyo asagoo noolba xubnahaas ay ugu horeeyaan kelyaha beerka wadnaha sambabada mindhicirada iyo tissue oo ah maqaarka lafaha indhaha yacni xubin kastoo ka mid a in laga faa'iideysan karo qofka asagoo dhintay iyo asagoo noolba badbaadiyo marka waxaanu rabnaa dadka inaysan ka baqaynin waxa ay ka maarmeen qofka hadduu dhinto waa lacasi dad baa la geli aboor baa cuni marka haddii ay dhici karto qof inuu ku badbaado waa sadaqa jaari asaynu noqonaysaa waxaa kaloo intaas dheer in qofka skeletonkiisa ama jirkiisa ardayda wax lagu bari karo caafimaadka baranaysa in wax lagu bari karo halkani waa idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho wararkii dibadda ayaa inoo soo socda imaaraadkii Israa'iil ayaa gaaray heshiis taariikhi ah kaasoo dhigaya inay labada dal yeeshaan xiriir diblomaasiyadeed sida uu ku dhawaaqay Trump oo dhexdhexaadinayay sida ku xusan heshiiska Israa'iil waxay ogolaatay inay joojiso dhul ballaarsiga sida daanta galbeed isla markaana la xoojiyo wadahadalada Falastiin kala dhexeeyay heshiiska ayaa yimid kadib markii wadahadal uu dhex maray Trump ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu
iyo Sheikh Mohammed bin Sayyid Amirka Abu Dhabi. Imaraadka Carabta waxa uu noqonayaa dalkii saddexaad ee Caraba kaasi oo xiriir fircoon la leh Israa'iil. Ugu dambeyntiina hoggaamiyihii Iqwaanul Muslimiin ayaa xabsi ku geeriyooday. Hoggaamiyihii jamaacada Iqwaanul Muslimiin ee waddanka Masar ayaa ku geeriyooday xabsi ku yaala magaalada Qaahira sida laga soo xigtay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Masar. Marxuumka oo da'diisa ay ahayd 66 sano jir ayaa xabsiga ugu geeriyooday xanuunka dhanka wadnaha oo muddo uu ka sheeganayay balse aan dhaqtar la geyn sida uu sheegay lawyer ka tirsan jaamacadda Iqwaanul Muslimiin. Lawyerka ayaa intaasi ku daray in hoggaamiyaha geeriyooday aysan muddo 6 bilood aysan arag qoyskiisa iyo looyarada u doodaya midna kadib markii maamulka xabsiga uu diiday in la booqdo sababo la xiriira faafitaanka xanuunka COVID-19. Marxuumka geeriyooday ayaa xabsiga ku jiray tan iyo sanadkii 2013 xilligaas oo lagu xukumay xabsi dhan 25 sano oo xariga kadib markii lagu soo eedeeyay dhowr arrimood oo la xiriira amniga iyo jiritaanka Masar. Warkii habeenimood kala socoteen idaacadda Kulmiye waa nagaynta.